saaxiibo yaal ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Colom haddana qof baa soo wacay asaga si uu ula kulmo hadii aa ila kulmi weysana hooyada muuqaaladaada oo qaawan ayaan u diri doonaa intuu wadada ku socdayna wuxuu arkay qof wadada jiifa iyo qof kale oo aan mir qabin oo gaariga ku dhex jira Colomna hadda maadaama uu ahaa qof fulay ah isla markiiba booliska ayuu wacay si uu wuxuu arko ugu sheego intaa dabadeedna Colom wuxuu u soo dhawaaday gaarigaas isla markiina meesha wuxuu ka helay naag amir lahayn oo gaariga ku dhex jirta laakiin lama filaan ayay ku noqotay arintan asaga subaxdii xigtana booliska waxay bilaabeen inay aruuriyaan cadeymaha dambigii meesha ka dhacay xalay halkaana waxaa joogay dambi baare lagu magacaabo John Luther booliskuna hadda waxay heleen naag meyda halka Colomna uu u muuqday isla habeenkaaba in la afduubtay asaga waxa yar kadibna John waxa u timi Colom hooyadii isla markiina waxay asaga weydiisay halka uu joogo wiilkeeda Johnna wuxuu ayada ugu jawaabay asaga iyo booliska kalaba inay sii wadaan iskudaygooda ay ku raadinayaan Colom haddana Colom hooyadii waxay John weydiisatay inuu u ballan qaado inuu u soo heli doono wiilkeeda sidoo kalena uu soo qaban doono dambiilaha intaana waxaa dheereed in dhacdooyinka nuucaana ay baaheen 11 sano ee la soo dhaafay maalintii xigtana nin la yiraahdo Rabbi ayaa qof ku amray in qalad beena uu dusha ka saaro John intaa kadibna uu warka ku faafiyo baraha bulshada Rabbina sida muuqata wuxuu rabay qiimo kastaba ha ku kacdee in xabsiga la dhigo John haddana waxaan isweydiinaynaa Rabbi inuu yahay dambiilaha dilkan iyo afduubkan geysanaya iyo in kale waana ogaan doonaa waxa uu asaga yahay dhowr maalmood kadibna qorshihii Rabbi ugu dambeyntii wuu shaqeeyey haddana John xabsiga ayaa loo taxaabay asaga ayadoo lagu soo eedeeyay dhibaateynta iyo cabsigelinta eedaysanayaal booliska u xirnaa intaa kadibna muuqaalkeennu hadda wuxuu u wareegayaa John oo xabsiga ku jira maxaabiista oo dhanna waxay ku qaylinayaan John ayagoo hadda asaga xasuusinaya inuu horay u ahaan jiray boolis ay ixtiraamaan dambiilayaasha haddana waxaa jiray dambiilayaal uu horay u soo qabtay John kuwaasoo ciil badan u qabay asaga dhowr maalmood markuu xabsiga ku jirayna John wuxuu bilaabay inuu aad uga cabsado maxaabiista xabsiga kula jirta sababtoo ah xitaa hadduu qubaysanayo way u yimaadaan sidoo kalena way garaacaan asaga dhinaca kalena Colom hooyadii waxay wicitaan ka heshay qof aan la garanayn wuxuuna ayada u sheegay halka uu joogo Colom isla markiina si dhaqsiyale ayay u aaday meesha halkaana waxaan ka ogaanaynaa Colom hooyadii oo keliya inaan meesha looga yeerin balse sidoo kale meesha waxaa looga yeerin qoysaska dhibanayaal kale uu afduubtay ninkan markii Colom hooyadii iyo waalidiintii kale ay dhismaha gudaha u soo galeen way miir beeleen kadib markay arkeen caruurtoodii oo la daldalay meydadkoodana ay meeshaan suran yihiin wax yar kadibna dhismahan dab ayaa ka kacay natiijo ahaanna Colom hooyadii iyo waalidiintii kale hadda ma aysan helin waqti ay ugu murugoodaan caruurtooda maalintii xigtana booliisku waxay yimaadeen meeshii uu falka ka dhacay waxaana la socday madaxa dambi baarista ee Reyna guriga dhexdiisana Reyna iyo ku-xigeenkeeda waxay isweydiiyeen diyeen sababtu ku kaliftay in dambiilaha uu sidaan sameeyo markay baaritaankooda dhammaystireenna Reyna waxay iskugu yeertay askartii kale si ay u shiraan halkaana Reyna waxay ka sheegtay mid ka mid a dhibanayaasha in la afduubtay 11 sano ka hor arrintaana waxay la micno tahay in dambiilahan uu falkan qorsheynayo muddo dheer intaana waxaa dheereed John markuu joogay qolkiisa si lama filaana warqad ayaa loogu soo dhiibay asaga markuu warqaddaa furayna waxaa ku qornayd 65.8 intaa kadibna John wuxuu fahmay micnaha loola jeeda arrintan lambarkaana wuxuu tilmaamayay frekwansaha raadiyaha markuu raadiyihii hortiisa yaalay uu geeyey mawjadaana wuxuu meesha ka helay codkii dambiilihii afduubtay Colom intaa dabadeedna dambiilaha sidoo kale wuxuu sheegay inuu yahay qofka xabsiga dhigay John arrintaana waxay la micno tahay in Rabbi uu yahay dilaagan manaxaha ah dhinaca kalena waxaana la tusayaa Rabbi oo hadda la jooga xaaskiisa haddana waxaa soo baxday in xaaska Rabbi ay dhibano u tahay shil daba oo ay la kulantay 11 sano ka hor laakiin hadda lama garanayo Rabbi wuxuu sameynaya inay aargoos yihiin iyo in kale intaa kadibna Rabbi wuxuu xaaskiisa u soo bandhigay muuqaalada markuu dilayay dhibanayaasha laakiin xaaskiisa hadda waxay u muuqatay mid ka carootay ficilada uu sameeyay ninkeeda maalintii xigtana John wuxuu booqday Colom hooyadii haddana John wuxuu rabay inuu ayada u ballan qaado inuu wax ka qabanayo dambiilahan sidoo kalena John waxay u sheegtay sida loo dilay wiilkeeda markuu arrintaa maqlana John wuxuu dareemay in asaga xitaa uu dambiile yahay wuxuuna go'aansaday inuu wax ka qabto dambiilahan qiimo kastaba ha ku kacdee haddana waxaa soo baxday in Rabbi uu yahay qofka gaariga ku kaxaynaya Colom hooyadii intaa kadibna Colom hooyadii waxay uga mahad celisay Rabbi laftiga uu siiyey inkastoo ay hadda labadooda kulmeen qolkana John wuxuu isku dayay inuu helo taleefanka dambiilaha intaa dabadeedna wuxuu la xiriiray saaxiibkii si uu uga caawiyo arrintan haddana John saaxiibkii sidoo kale wuxuu ka codsaday inuu sii daayo kadib markuu asaga u gudbiyo xabsi kale marka horena saaxiibkii wuu ka diiday arrinta laakiin John ayaa wax badan baryay asaga sababtoo ah wuxuu rabay inuu caawiyo fiidkiina John
dhamaan xabsiga dhexdiisa ayuu ku dagaalamay asagoo garaacay maxbuus ka xanaajiyay asaga arintana waxay keentay in xabsiga uu qalalaasay ka dhaco intaa kadibna John wuxuu isku dayay inuu la dagaalo ilaalada ilaa markii dambe la xiray asaga falka uu sameeyay awgeedna John hadda waxaa loo wareejiyay xabsi kale intay jidka ku jireenna John gaarigii uu saarnaa dad kale ayaa soo weeraray waxayna halkaa ka kaxaysteen asaga intaa dabadeedna John waxaa la saaray gaari kale haddana waxaa soo baxday ninka sidaan sameynayo inuu yahay John saaxiibkii maalintii xigtana John wuxuu bilaabay baaristiisa asagoo hawshiisa ka bilaabaya istuudiyaha idaacadda dhinaca kalena rayna waxay la kulantay Martin kaasoo ahaa madaxii hore ee John sidoo kalena waxay asaga weydiisatay inuu ka caawiyo qabashada John raynana hadda ma aysan rabin in John uu qalqalgeliyo baaritaankeeda sababtoo ah arrintan waxay u muuqatay in John uu cararaayo qabashada kiiskan markaan ku laabanno asagana John hadda wuxuu yimi istuudiyaha baahinta idaacadda markuu John la kulmay ninkii meesha joogana isla markiiba ninkii goobta joogay ayaa meesha ka cararay laakiin nasiib wanaag John wuxuu awooday inuu gacanta ku dhigo ninkaas sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu su'aalo ka weydiiyo cidda wax ka baahisay janaalka 65.8 ninkaana asagoo cabsanaya John wuxuu ugu jawaabay in baahinta aysan ahayn mid toosa balse ay tahay mid uu qof u soo diray ayaga sidaana lagu baahiyey intaa dabadeedna John wuxuu weydiiyey sababta asaga ku kalliftay in amarada dembiilaha ay qaataan ninkiina wuxuu ugu jawaabay in ninka uu ayaga kala soo hadlay internetka muddo kadibna waan soo dhaweynay asaga wuxuuna noo sheegay inuu doonayo in idaacadda uu ka baahiyo ceebtiisa dhammaan ceebahaana waxaa duubay dembiilaha kadibna raadiyaha ayaa laga sii daayey dembiilahaana sidoo kale wuxuu noogu hanjabay haddii aan u fulin weyno arrintiisa in tilaabo uu naga qaadayo annaga haddana ninkan uma haysan in dembiilahan uu qof xun yahay lambarkiisa ayuuna haystay ugu dambayntiina John wuxuu taleefanka ka qaatay ninkan si uu u helo meesha uu ku dambeeyey dembiilaha markuu baxay kadibna John wuxuu isku dayay inuu la xiriiro Martin Johnna hadda wuxuu ogaaday in Martin ay asaga u soo direen booliska si uu u xiro laakiin intaa ka hor John saaxiibkii wuxuu ka rabay inuu ka caawiyo raadraacista lambarka dembiilaha iyadoo loo marayo nidaamka booliska intaa dabadeedna Martin wuxuu la hadlay Reyna iyo askartii kale sidoo kalena wuxuu u soo jeediyey John in la siiyo locationka dembiilaha kadib markay labadooda isku yimaadaanna si fudud ayaan u qaban doonaa ayaga habeenkaasna John wuxuu helay goobta uu joogo dembiilaha isla markiina meesha ayuu aaday Johnna hadda wuxuu isku dayay inuu waco dembiilaha asagoo isticmaalaya taleefankii uu ka soo qaatay wariyaha ugu dambayntiina John wuxuu ku guuleystay inuu helo dembiilaha laakiin nasiib darro isla markiiba ninkaa wuxuu afduubtay qof meesha joogay asagoo John ku amraaya inuu gadaal uga dego dhinaca kalena Reyna iyo askarteeda waxay isku dayeen inay xiraan labadooda balse si lama filaana dhowr qof ayaa isaga soo tuuray qaybta sare ee dabaqa arrintaana waxay sababtay in qalalaase uu meesha ka dhaco intaa kadibna Raabi markuu ciidanka arkay isla markiiba wuxuu isku dayay inuu meeshan ka baxsado laakiin John ayaa isaga ceyrsanaya ilaa uu ka dabagalay tuunalka ugu dambayntiina John wuxuu ku guuleystay inuu helo dembiilaha sidoo kalena labadooda way isdagaaleen intaa kadibna John caloosha ayaa laga dhaawacay laakiin wuxuu sii waday inuu la dagaalo ninkan ilaa markii dambe uu awooday inuu curyaamiyo Raabi balse si lama filaana booliska ayaa meesha u yimaadeen si ay u qabtaan labadooda dhammaadkiina John iyo Raabi waxay iskaga baxsadeen meeshan kadib markay si guula u baxsadeenna Raabi isla markiiba wuxuu la xiriiray qof booliska ka tirsan qofkaasna wuxuu ahaa Sudeeb kaasoo ahaa ku-xigeenka madaxa dembi baarista halkaana Raabi Sudeeb wuxuu ku weydiistay in si dhaqsiyala uu uga takhaluso John haddii kalena muuqaalada anshaxumada oo aan kaa haya ayaan qoyskaaga u diri doonaa haddana waxaa soo baxday dadka uu Raabi ka faa'iidaysanayo inay ahaayeen dad uu sira ka haayo hawshaana wuxuu ku qabanayaa internetka ilaa uu ceebahooda ka ogaado 30 daqiiqo kadibna John wuxuu isku dayay inuu waco Martin kadibna wuxuu ku amray inuu sameecadda furo Johnna hadda wuxuu asaga u sheegay in dhibanayaasha ay u badan tahay inay internetka kala hadlaan dembiilaha dembiiluhuna wuxuu saaxiib isaga dhigay ayaga si ay wax ugu sheegaan kadibna wuxuu ka faa'iidaystaa ceebta dhibanayaasha si uu ugu rikaateeyo ayaga arrintaana aniga waxaa ii sheegay wariyaha marka la eega cabsida ay dadka ka qabaan in la ceebeeyo waxay ka xoog badan tahay cabsida ay ka qabaan dhimashada waana sababta dadka ayagoo amaradiisa qaadanaya ay dabaqa isaga soo tuurayeen muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa gabar la yidhaahdo Aniya taasoo keligeed guri joogta wax yar kadibna waxaa ayada usoo galay qof qofkaana cid kale ma ahayna wuxuu ahaa Raabi oo doonaya inuu afduubto ayada dhinaca kalena saldhigga booliska Martin wuxuu ogaaday wax walba uu John asaga u sheegay inay run yihiin asagoo ku salaynaya xogta uu ka helay taleefanada dhibanayaasha dhammaantoodna dembiilahan waxay kala hadli jireen internetka dembiilahanna wuxuu ayaga isku baray magacyo kala duwan balse dhibanayaasha wuxuu u sheegay in xaaskiisa ay dhibaato ka soo gaartay dabka kacay hoteelka Illiston Square 11 sano ka hor reynana isla markiiba markay eegtay faylasha waxay ogaatay in dembiilahan uu yahay Raabi
رابي اسلام رهان تانا رينا سلام فلان وحا اولاسو حريري رابي وحونا عيادة اوصو ديري موقالك آنيا اسيقو جردلايو وحا صلاياب لهيد آنيا اني تاي قبادة رانيا الكان رابي وحو عيادة اوهن جبه ان قبادة يدو او ديري دونو ادي اي سنحبسيق ديجن جون افر يلاباتن ساعدود قدهود عبسيدان قطرت بدن او ويدنا رانيا وحي سيقر سودية اولا حريرتي جون وحينا اوشاكت اني سندونين اني قبطة اسيقا سيدو كلانا وحان روا انان كلا كلمو سببتو او وحان روا انان لبدا ان اسكا كاشن قبشادة دنبيلهان وحي الكدي من اللبدا ودا واي كلمين راني انا وحي اسيقا اوشارح دا ان دنبيلهان او يهي رابي سيدو كلانا حاسكي سوشيل ايه هوتيل كوكوكا شايكوية توانسان كور عدنا راني جون وحي كعصت اني لكلمان حاسك رابي لكن مركي قاريق الراعين جون اسلامركي با وحو دريم ان راني اي دوني سو اني حرطة اسيقا انتا كدي من وحو ايدا ويدي سيدو وغوهن جبي رابي راني انا وحي اسيقا اوشاكت ان قبدا يدا او كعف دوبطي مانا الرابا ان قبدا يدا او وحدي باعتا سو قارسيو انتا دبادينا جون وحو اسكو دايا ان راني او فهنسيو ان قبدا يدا رابي او دا مين دونا سيكستوي امرهدي سو قادتو وانا انا انقبنا رابي انتو سن قبدا يدا ديلين كهر لماد كينا راني مركي حقيقة دا اوغاتي وحي سيدك دا اولا كولان تاي حاسك رابي مركي ماشا تاقين راني يا جون وحي رابي حاسكي سكبرين انا اوشاكتو ماشا او جوغو رابي يا اوجاددي سنبتا رابي حاسكي سنة وحي عيقا اوشاكتا انن كيدا او عادي استعمالك انترنتكا سيو اساقا اندا تيرو حاسكي سا سيدا درتيدنا انيقو اساقا وحان كدل بضاي فرين وانا سببتو انيقا ايقو باي كوية توانسانا كهر لعدا دا كدي من رابي وحو اسكو بدالي قف والي دا دقنتا حتا بشي لا صور دافاي وحو افضوب تاي داد بدن سيو موقالا او دوبا عيقا رابي حاسكي سنة حدا وحي عيقا اوشاكتا انو اساقا كوة جهنية هاي نوروي رايننا اسلام مركيبا وحي كسو نغطي قريقا سي او ديار ستو باسبور كيدا هلك جون او لحريري مارتين مركا لنا عاوينات ايو كعصدي اساقا لنا عاكا لنا سوديب مركو اوغادي رانيا اني آدي سو نوروي اسلام مركيبا ارنتا وحو لو داقاي رابي هلك انا رابي وحو كو اوغادي عد حكتي سبحي سي اني سان عدك لأهاينا او اي تاي حاس كيسا اسلام مركينا رابي سوديب وحو كعصدي انو قدمي حاس كيسا سيدو كلنا وحو اوبا لنقاضي انو سان مردن بدي دونين اساقا انتا دبادادنا سوديب وحو يمن ماشي اي جوك تاي حاس كرابي لكن اون حي سببتو هلكان وحو كو اركي مارتين يا اسكر كلي او بوليس او ميشان جوكتا عدنا مارتين وحو اغا ان سوديب او قرش لما ليغا يدن بي لها سيدو كلنا وحا صوبح داي مارتين ان مر هوري او جون اساقا كعصدي انو الالي حاس كرابي سوديب نا هدا وحو ادو قبقاي ان عبتي سا اوفا في رابي سلام مركينا وحو دور بدا انو ازدلو موقال كي نحيغانا وحان ارقنا جوني اي رانيا او اسعودا ماشي اي هوري او شاكتي حاس كرابي عدنا وحي كو قصبانايين اني الوايان سببتو اصور تقل ما اهين ان ماشا بابور لغوتاو انتا يسعودين نا جون سيلا مفلانا وحو اركي ميد برفوبي مركي يمادين قروا وين او ماشا كويا لينا رانيا اسلام مركي يبا ويمير باشي مركي اركتي ميد كقبدا دا او لا دل دلي دبانا يالكالي لنا عكالانا جون وحو دور بداي انو رادي رابي رانيا نا اوغو دنباينتي وحي قراتا ان قفكان اي سان اهين قبدا دا والسا اسلام مركي يبا وحا عيادة صوير راي رقي رابي لنا عكالانا جون مركو رادينتي سوتي وحا اسيقا قدالك صوير راي رابي انتا كدي من رابي وحو قعانتا كودغي لبدو دا سببتو هدا وحو دونايا ان سي توسو او مقالدو دا اوغو باهيو تاغيرياشيسا عدنا وحا صوبح داي رابي انو العاق بدن كهلايي تاواشادا مركو ضدك اللينايو سيدو كلانا ضد بدن ايا صوبوغ دا وابسايد كيسا رابينا عرنتان وحو اسمينا يا هوايات اهان يا سيدو كلا انو عرنتان كسمي يا العاق بدن انتا كدي من رابي رانيا وحو ويديستي اني وح سميسا هدي اي دونيسا اني قبدا يدا سينو لاتو عدنا جون سيدو كلا وحو كو عمري ان رانيا او وحكو سميو وحونا كلا اوغو هنجبه هدو وحو كدونايا اي سمين وايان انو لين دونا دمانتو جون هدا مو اوسان قادن امرديسا sababto ah wuxuu xaqiiqsaday in ninkan uu yahay qof waalan sidoo kale na daawadayaasha wuxuu u sheegay in booliska ay tixraaci doonaan IP gooda dhamaantiina waa la idin soo qaban doonaa adinka maqlida hanjabaadana daawadayaashu way baqeen sidoo kale na dhamaantood waxay damiyeen kumbiyuutaradooda inta dabadeedna John wuxuu isku dayay inuu cabsi geliyo Rabi asagoo ciyaar maskaxeed la ciyaaraya sababto ah John wuxuu ogaa Rabi inuu yahay fulay sidoo kale na uu qabo xanuunka walwalka arintana wuxuu ka ogaaday xaaska Rabi amaan erayada John hadda waxay saameyn ku yeesheen Rabi ugu dambeyntiina halkaan ayuu isaga tagay intaa kadibna John wuxuu isku dayay inuu xariga ka furo Rania kadibna wuxuu eriyay Rabi intuu san albaabka ka bixin ka hor intuu ciirsanaayo dambiilahaana John wuxuu ogaaday in dad badan uu soo afduubtay ninkan si kastaba ha ahaatee Rabi waxa u suurta gashay inuu banaanka u baxo markuu doonayo in gaarigiisa uu meeshaan kaga baxsadana isla markiiba John ayaa meesha yimi wuxuuna isku dayay inuu joojiyo asaga dhinaca kalena Rania iyo gabadheeda wali waxay ku xirnaayeen qolka sidoo kalena waxay meesha kula dagaaleen nin u shaqeynaya Rabi meel kalena John iyo Rabi midba midka
dadka kale wuxuu isku dayay inuu gaariga ka tuuro markii dambana gaariga ay saarnaayeen wuxuu la dhaxgalay barafka John hadda wuxuu sii waday inuu la dagaalo Rabi si uu gacantiisa uga baxsan dambiilahan isla markiina waxa meesha yimi Martin iyo askartii kale ugu dambeyntiina meesha waxay ka soo badbaadiyeen John halka Rabina uu barafoobay ilaa uu ka dhinto dhinaca kalena Rani iyo gabadheeda way badbaadeen si guulana waxay uga taqaluseen ninkii la dagaalaya ayaga Raniyana hadda waxay u mahadcelisay John balse John wali baxsad ayuu ahaa wuxuuna ku laabanayaa xabsiga hor intaan xabsiga loo celin asagana waxaa laga daaweeyay dhaawacyadii soo gaaray asaga wax yar kadibna waxaa asaga u yimi Martin wuxuuna u sheegay inaan xabsiga loo celin doonin asaga sababtoo ah wax dambiye waa lagugu waayay adiga sidoo kalena waxaa laga rabaa inaad booliska la sii shaqeysi burcaduna sidoo kale waxay ku xiiseen adiga filimkeenana wuxuu ku soo dhamaanayaa John oo isku diyaarinaya hawlgalkii saxiga hadii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeena like saar sidoo kalena channelkeena ku soo biiro subscribe dhe oo ku mahadsan tahay la joogistaada.